مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسبيح عبدي اي حباله كويا لدوليد كونفور قلبيد اي عاسمه دهرقيسا كيقيب قلي اسودريد لو سمي قوسكي كو غيريودي عاسمه دهرقيسا كدي مركي كو سودمي غرو قديميا او اي تشارلا هايين قوسكاس او ككومنا ابو مرحوم فيصل ادن عبد الديريه اي حاسكيسا مرحوم هند او احمد او حامل اهيد اي لبا عرور او اي دلين قويسكاس او كهري هل ويل او غريغا كمقنا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله جنازده مرحومينتان وحا كلا او غوبتو كاها حمنا كميد غلها وسيردا سياسيين مايركا عاصمه هرغيسا غودوميها يي غودوميه كخينكا غوبلكا مرودجيه iyo taliyaha ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaano iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan qayb ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga Soomaaliland ka tacsiiday geerida naxdinta lahayd ee qoyskan ku timi runtii waa arin naxdin leh waa gaari culus qoysdan oo hurda oo masiibo ku habsatay oo cid qofna ka baxay waa si Ilaahay qadarkii waa waxyaalaha lagu xifa qaato ilaahay qoyska dhamaantood ha naxariisto aamiin arugta ayaa waalidkoodba naxariistina ilaahay ka waraabiyo ilaahay jiraa firdowsaha gahay qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabahoodina ag joogo wiilka aabihi ninka arturo ay aabihi ama ugu joogo odayda ah ilaahay waxaan u rajaynayaa halkoodii cawl khair qaba tarada inta la iga marsaacday mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa yiri sanaag meesha la laaso surad degba xafad tuuro ka midna wax ku dhimatay gabadh iyo roob ku dilay iyadana waa ka tacsiinay qoyskoodii naxariisna ilaahay waa barayna inuu ilaahay dambiga u dhaafo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabweynaha Soomaaliland dadka aan aad iyo aad faraya in ay ka fogaadaan meelaha biyo mareenka dadka ay ka sii dibtoonada qolada baabuurta wada iyagana mas'uul baan furayna baabuurkaas marka ay marka dhulku dhiir yahay ama jilicsanyahay dadku kale ma aha waxa jira wax la ilaaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan kara wariye baabuurta dhaadheer reerka badan saarayaa khatarteedu leeyahay iyo kuwa yaryar dadka baabuurta wadana waxaan leeyahay arintaa halka digtoonaado guud ahaan qaranka Soomaaliland iyo shacabkooda waxaan leeyahay dadku waxay u fajiraan dadka dhibaatooyinka soo gaadhaan halka wada gurmado hadii roob sii jiro dhibaatooyinka wadaha loo wada diyaar garoobo nin xoolo haya nin xoog haya nin aqal haya dadku isku tashado hayska ashado dhibaatooyinka ka qaybsado wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed diinta oo qafta sheekh khalil abdullahi axmed iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda liban yusuf usmaan ayaa qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ka tacsiiday geerida naxdinta leh ee ku timi qoyskan waxaana alle uga bariyay inuu naxariistii janna ka waraabiyo qoyskan geeriyooday ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo laba waa laba ilmood oo yaryar oo dambiba ma lahayn qoyska ay ka baxeen hadda halkan inala joogay labadii waalid ee awoog ahaa midna xaaska dhalay midna ina ka dhalay inna waxaynu uga baryaynaa gudigood in ilaahay cawl khayr qalab ugu bedelo qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya magaalada gudaheeda roobka uu soo socdaa marka waxa weeye gidaarada in laga fogaado dhulka fog dhulka hoose waa in laga baxo buuraha dabaylaha iyo laga baqayo duufaanta waa in laga baxo dadku waa inay isu gurmadaan oo aan rajaynayno inay shahiidi noqdeen oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dambigoodii ba dhaafay maadaama uu guri ku dumay al-hadm wal-ghariq wal-harq intuba waxa ku soo arurteen yihiin shuhada noqonayaan marka qoloyinkaas subxaanahu wa ta'aala Ilaahay dambigooda ka dhaafo oo naxariisto waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannatul firdaws ka waraabiyo qaranka iyo ehelkoodii iyo dadkii muxuu ahaayay ay ka dhasheen nasiib iyo iimaan ka siiyo